farxad bay noo tahay inaynu maxadkii shaqaalaha dowladaha hoose ama maxadkii dowladaha hoose maanta halkan la dhagax dhigayo maraaxil kastuu soo marayba. waxaan awalan uga mahad celinayaa runtii maayarada hore xilka u hayay, qaarkoodna soo noqdeen, qaarkoodna golayaasha ka midka yihiin, qaarkoodna ay xilalka baneeyeen xubinnimadii golayaasha deegaankana baneeyeen magaalooyinka kale ee guddida ku wada jiray boodhka, ee runtii kaalinta ka qaatay dhaqaalahana u huray iyadoo duruufo badan ay haystaan oo magaalooyinkooda u baahan yihiin. Tani waxay keenaysaa markasta oo cududa shaqaalaha la tayeeyo, aqoontooda la kobciyo, kor loo qaado, waa markasta inuu ku sii dhowaanayna inuu dalkeennu horumaro. Waayo iyaga adeegayaala, khidmeeyayaala, samafalayaala, ummadda gacmaha u shaqaynaya ee adeega siinaya ah. Taariikh wanaagsan bay runtii ka tegayaa maayarada. Ugu horreeya maayarkii hore caasimadda oo weli xilka hayo berita wareejinaya Cabdiraxmaan maayarka Babari halkan jooga. Dhismihii waa la dhagax dhigayaa, waanu inoo bilaabmaya insha allahu tacaala. Waxaynu u baahannahay waxa weeye inuu noqdo mid taabaga loo shaqeeya. Maayarada Cabdikariin iyo maayarka Boorame halkan fadhiya iyo maayarada kale cusub dhammaan Cabdishakuur, waxaa looga baahan yahay waxa weeye sii socodsiinta maxadkan dowladaha hoose. Maxadka markii hore waxaanu kusoo ababinay maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda dhexdiisa mudduu kusoo dhex jiray, waanu isla garanay inay kala madax bannaanaadaan gobollada oo kale. Fikirka inagu jiraa waxa weeye in dhul loo baadi doono, isku meel laga wada dhiso, laakiin ay kala madax bannaanaadaan oo qorshaha ku wada socdaan si ay u noqoto siday halkanba u kala madax bannaanaanaya. Marka waxaan rajeynayaa dowladaha hoose, maadaama ay adeeg dadka siiyaan toosa, waxay u baahan yihiin shaqaalahoodu inay noqdaan, anagu aanu kala shaqeyna ka hayd shaqaale ahaan, inay shaqaaluhu noqdaan qaar u leeliyan aqoontiina leh, inta aqoontooda ka dhimanna maxadkan uu noqdo kii kabeeyey. Maadaama sababtaasi halkaa taallo, waxaynu u baahannahay in ay miisaaniyadooda ku darsadaan oo aynu isku tashanno oo ay noqoto sida ka dowladda dhexe ama dowladda dhexe qorshaheeda ay ugu darsatay inay noqoto inay kabkoodiyo halkay doonaan ka bixiyaane, hadday noqoto agaasimkiisa, hadday noqoto shaqaalihiisa, hadday noqoto wadistiisa. Keliya maaha shaqaalo qura, daraasaadka iyo cilmi baarisaadka la xidhiidha howlaha dowladaha hoose iyo adeegooda waxaynu doonaynaa maxadkan inuu bixiyo oo uu daraasaadka sameeyo. Haddaan gacan la siin oon dhaqaale loo horina, dhisme meel la taago oo la qurxiyo oo la qalabeeyaa, hadli maayo, ficil la samay maayo. Marka waxaan ku talinayaa un halkan runtii aan leeyahay inaynu aasaaska nolosheena iyo horumarkeenu waa shaqaalaho inu tayeena. Marka waxaan rajeynayaa biidni illahi tacaala inay horumarkeena u noqonayso tilmaan wanaagsan. Dee dhammaanteenna hambalyaan leeyahay waanan hubaa maayarkii hore maayarada Cabdiraxmaan taariikhda way u gelaysaa, waa xaqiiq weeye, iyo maayaradii hore joogayba Cabdikariin iyo maayarada kale cusubna waxay u noqonaysaa iyagana socodsiintiisu taariikh wanaagsan bay u noqonaysaa biidni illahi tacaala. Oo mahadsantihi.